subax wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saakakooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya jabhad uu hogaamiyo jarnaal xuudi ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo saaka ka qarxay magaalada beledweyne, bannaanbax rabshado wata oo haatan ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan, wasiirkii hore ee waxbarashada soomaaliya oo ka soo horjeestay dhismaha maamulka cusub ee hirshabelle, baarlamaanka dalka Kenya oo si kul ugu hadlay khilaafka siyaasadeed ee xilligan kala dhexeeya Soomaaliya, madaxweynaha galmudug ugu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, iyo Taliban oo heshiis la gaartay dowladda Afghanistan. Warbaliyo warran, maxaan kaaga warramaa? xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been? run baan rabaa, been raad ma leh. kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba. waa subaxnimo jimco ah, taariikhdu waxay ku beegantahay 4-ka bisha 12-aad sanadka 2020. warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim. maashinad Cali Cabdullaahi Ibraahim. bismillaahi raxmaan raxiim. dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. dagaal u dhexeeya jabhada uu hogaamiyo jarnaal xuudi iyo ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa saaka waxuu ka qarxay magaalada beledweyne xilli maanta, halkaasi lagu waday inuu gaaro madaxweynaha hirshabeelle. geesta kale, bannaanbax rabshado wadata oo haatan ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada beledweyne. amurahan waxaan ka wareysanay cismaan adan carays oo beledweyne ku sugan. aroortii hore ee saaka xilligii salaada subax laga soo baxay ayaa hal mar taas xoog leh ay isqabsatay taa ka dhacaysay ee caafada caawataako. muddo kooban kadib dagaalkii wuxuu soo galay gudaha magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. xiriir kala duwan aan la sameeyey dadku ag dhowaa ee caafada ay aasaasi ka dhacaysay ayaa waxay sheegeen in jabhadii jalaal xuud uu hogaaminayay ay gudaha usoo galeen magaalada beledweyne kadib markii habeenkii xaalayto ay soo ifbaxeen in wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamulka hirshabeelle guulaha uu ku soo wajahaya magaalada beledweyne. arrimahaas ayaa loo aanaynayaa dagaalada saakee dhacay iyo dibadbaxyada. waxaa kaloo intaa dheer in jidgooyooyin fara badan la dhigay wadada laga soo bilaabo Nuur Xawaad ilaa laga gaaro maqaayadda Goodir gudaha magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. intaa waxaa yaal dhagaxaan aad u fara badan ay dhigeen taageerayaasha jenaraal Xuud. waxaad iga warantaa khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay magaalada beledweyne? runtii suceyb uu khasaaraha dhabta lama sheegi karo, maxaa yeelay aroortii hore saaka ayay ahayd xiriir kala duwan saaka la sameeyey, waxaa lay sheegay dhimasho iyo dhaawac weyn ay jiraan, balse laa iminka ma aqoonsan karo dhibaatada inta ay la'eg tahay. taas xoog leh oo runtii caafadaha kala duwan ee magaalada beledweyne gaartay ayaa la maqlayay saaka aroortii hore. muddo kooban kadib rasaastii way joogsatay, imanka xaaladda way degantahay, inkastoo dibadbaxayaal iyo markaasi taageerayaasha jenaraal Xuud ay wadaan markaasi sidii ay markaasi u suurtageli lahayd in markaa uu yimaado madaxweyne hirshabeelle magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. waxaad iga warantaa marka bannaanbaxa xaafadaha uu ka socdo magaalada beledweyne? wadada laamiga hareeraheeda oo idil waxaa ku diyaarsan taageerayaasha jenaraal Xuud oo iyo ka soo horjeeday maashaha madaxweynaha maamulka hirshabeelle, kuwaasoo markaa weli aan xal laga gaarin tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee hirshabeelle u yimaaday magaalada beledweyne. ilaa iminka ma jirto wax xal oo laga gaaray tabashadooda, waxayna ay doonayaan in lagala hadlo alaba ay tabanayaan. wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya jenaraal Mukhtaar Xuseen Aflax ayaa maalin jale soo gaaray magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. khudbooyinka uu jeediyey jenaraalkana ma uu soo hadal qaadin arrinta khilaafka, wuxuu sheegay si hoose loo wada hadli doono iyo arrimaha fataadii soo dhaweyntii kale ayuu ka hadlay. dagaalkii aroortii hore saaki qarxayna wuxuu imaanayaa xilli jenaraal Mukhtaar uu ku sugan yahay magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. mas-uuliyiintii kala duwanaa maamulka hirshabeelle loogu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka,
hoggaankiisa ay ku sugan yihiin magaalada Baladeen Hawlada gobolka Iran iyo xildhibaano ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ilaa wali xaaladu way ka xadan tahay oo ma aha mid markaasi la filan karo in markaa wufdi uu yimaado ama soo dhaweyn ay ka dhacdo maxaa yeelay waddan walba waxaa ka muuqanaya milishiyaal beeleed oo hubaysan oo ay ka soo horjeeda imaanshaha madaxweynaha maamulka Shabeelle ee Suuxiifa wamasiyi Cismaan Aadan Cariis wuxuu waraaha ku soo kordhay wararkani barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan haduu ay yiraahdo wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle isla markaana waxa uu digniin u diray ciidamada ku sugan magaalada Baladweyne Cali Cilmi Salaad ayaa soo kabo warkan Waraysi uu sii warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa uu kaga hadlay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre sida loo dhisay dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle qallaasada waayidii dambe ka tagnaa Baladweyne iyo waliba madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa sheegay inuusan u qalmin madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen hoggaaminta maamulkaas wasiir Goodax ayaa madaxweynaha Guudlaabi ku eedeeyay inuu yahay shaqsi ay ku intay qabyaalada sidaas darteedna aan loo baahneen inuu ka dhex shaqeeyo dadka Hiiraan sida uu hadalka u dhigay hadda waxa jiro aniga ninka yiraahdo Cali Guudlaawe muxuu ahaa uma arko nin hadda shakhsi wanaagsan oo madax noqon karo uma arko maxay la waaqana hortiisana ka sheegay waa dadka nin ku soo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo maanta oo dhan mashquul ku ahaa qabiil waa nin nacab isir nacab uu ku jiro mana xamanayo hortiisana ka yar iyadoo madaxweynihii asiga ka horreeyay ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan ayaa waxa uu sheegay inuu nacaybka isiriga iska joojiyay nacaybkan asugu hadda dhaqankiisii reer miyiga ayuu wataa oo runti wax badan ka caawinayo laakiin horey loo geliyay laftigiisa waa wuxuu horey ugu soo shaqaystay wuxuu horey ugu soo shaqaystay waaye inuu isir nacayb abuuro wuxuu la joogay rajiimkii kan ka horreeyay oo ummadda deggan Hiiraan luqunta isku geliyey oo hal qabiil qoorta u geliyey wixii qabiil ahaa dadkuna dhexgalka ma qaataan waa ku adoonsan manxiisa diinuhu qonaysa markaasaan haddana inta kala kufsanahay markaasaan muxuu ah madax shubkaygana badweynuu aadan badweynuu madax shub loo aadan maxay faaidada keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo marka leer xagga lagu caleema saaraayo kulkaa reer lagu macalina saarin maxaad u calayna saarta meesha socod waa bahdil dadku bahdil ma qaato waxaa fiican in caqligu shaqeeyo maskaxdu shaqeyso baanaanka laga istaaga arrintaas qofkii xalinaya inuu intuu fikiro horta wax macquula oo dadku ka gadmaayo oo banaanka soo dhig laakiin inuu intila dudo mataqaanaa yirada ceelgaada tagaa oo mataqaan dadkii aan soo waxaynahay ama soo laaguu shahay aragtidan ah dadka lacagaa la kala siinaya kana la waxaynaa ama waa bahdilaya daawo ma keento Cabdullaahi Goodax Barre ayaa ku taliyay in aan loo adeegsan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan dadka shacabka ah ee reer Hiiraan gaar ahaan Baladweyne isaga oona ka dalbaday ciidamada Jabuuti gaar ahaan Hiil Walaal inaysan ka dhex shaqeyn dadka shacabka ah ama aysan ku dhex milmin siyaasadda sida uu hadalka u dhigay waxaan jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Hiiraan ciidanka waxaa loo aasaasay cadowga xuduudada waxaa kusoo zaayday cadowga shabaab cadow kale oo qabaailka dabki asaanada iyo hubka iyo dareeska u qaadeen yaan luqunta laydii gelin yaan ummadda shacabka ee xuquuqdooda u istaatay yaan layda dhihin la daran waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa kale la kaxayn doona markaad idinku diidaan inaad howlaha siyaasadda dhex gashaan in aad muxuu ahaa u soo istaagtaan in dadka xuquuqdooda ammaan looga dhicin u sheegtaan waano dadka damacsan inay edabdarro iyo faduul iyo bahdil ummadda la kor istaagaan laa ka qabata qamsoon ka Hiiraan degan ciidamada Hiil Walaal inaad la hadlo goobtaas wax fiicana qabateen shaqo fiicana qabateen magaaladaas muddo ayay idinku soo caana maashay maantay siyaasadda dhexdooda inaadan dhexgelinin tana waxaynaynaa iyo nin madaxa imaanaan waardiinaynaa iyo nin qoryo loo haysto oo asigu loo imaanaa inuu bahdilo shacabka inaad garabkiisa istaagtaan maaha waxaan jeclahay inaad aad mandatekiin u fiirsan xaaladda Baladweyne ayaa waayay dambe aan wanaagsaneyn waxaana magaaladaasi ka dhacaya banaanbax lagu diidan yahay maamulka cusub ee Hirshabeelle
xilli saaki qaybo kamida xaafadaha magaaladaas ay qabsadeen milishiyada uu hoggaaminayo general Abukar Warsami Haaji Xuud. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulmo la qaatay hoggaamiyaha xisbiga wadajir kana mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu mahadceliyay madaxweynaha galmudug booqashada ugu yimid isagoona tilmaamay in kulankoodii uu ahaa mid miro dhalay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Qorqor uu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku adkeeyay in xal laga gaaro khilaafka ka jira guddida doorashooyinka inka oo musharaxiinta ay sheegeen laga soo xulay danisa iyo waliba shaqaalaha dawladda. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa si kulul uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee xilligan kala dhaxeeyo Soomaaliya. Cali Ibrahim Abdullah. Mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa dood adag waxay ka yeesheen khilaafka diblomaasiyadeed ee xilligan kala dhaxeeya Soomaaliya. Talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay Soomaaliya ugu yeertay danjiraheeda u fadhiya Nairobi, sidoo kalena ku wargelisay danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu noqdo. Xildhibaanada dooda ka qayb galay ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegay in arrintaas ay tahay mid aad loogu xun yahay. Xildhibaanada dooda ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Aadan Ducaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya. Waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay wixii ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale mudanayaasha kale ee dooda ka qayb galay isla markaana si weyn uga hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee xilligan kala dhaxeeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee gaashaadhig ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Ole Matito. Waxa uuna sheegay in uu aad ugu xun yahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xilliga loo baahan yahay in qaab diblomaasiyadeed lagu dhameeyo khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale xildhibaanada kale ee dooda ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Cabdullaahi Bashiir Sheekh oo ah xildhibaan laga soo doortay waqooyiga Mandera. Waxa uuna sheegay in dowladda Kenya uu xilligan ugu baaqayo in wadahadal diblomaasiyadeed ay la furto Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya waxa ay ku eedeysay in dowladda waa dowlad goboleedka Jubaland ay ku cadaadinayso inay fuliso anjadaheeda siyaasadeed ku aadan caraqaladaynta heshiiska siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, isla markaana ka hor imaanaysa habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladda dariska ah labada dal. Dhegeystayaal, warkaas waxaan muuxin kaga maanaa shabakada wararka ee kulmiye. Wafuudda dhinacyada isku haya Afghanistan ayaa ku dhawaaqay inay ka heshiiyeen hannaanka wadahadaladooda nabadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka daba dheeraada ee dalkaasi ka socda. Dowladda Mareykanka oo garwadeen ka ah geeddi-socodka nabadeed ee Afghanistan ayaa soo dhaweysay heshiiskaasi oo horumar ballaaran ah laga gaaray wada xaajoodyada nabadeed ee u dhexeeya kooxda Taliban iyo wakiilada ka socda dowladda Afghanistan. Hadda wixii ka dambeeya ayaa loo gudbi doonaa ajendooyinka labada dhinac isla meel dhigeen, sida lagu sheegay war qoraal ah oo si wada jir ah ay u soo saareen xogyaanimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Mark Bombeyo ayaa ugu hambalyeeyay kooxda Taliban iyo dowladda Afghanistan dadaaladooda iyo ka go'naanshahooda inay heleen wax guud ah oo dadka reer Afghanistan u danahi. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa nagaynta.